hal qof ayaa ku dhintay tobanaan kalena wa y dhaawacmeen kadib markii duufaan sababtay in saqafka saree tiyaatarka uu kusoo dumo gobolka elinos ku dhowaad laba boqol iyo lixdan qof ayaa ku sugnaa gudaha tiyaatarka oobolo markii saqafkuuu soo dhacayay toddobad iyo shan iyo konton wakhtiga maxalliga madaxa dabdemiska ayaa u sheegay warfadyeenka sideed io labaatan qof in loo qaaday isbitaalka iyadoo shan ay xaaladoodu halis tahay duufaano xooggan ayaa jimcihii ku dhuftay gobollo badan oo dalka maraykanka kuwaasoo dilay ugu yaraan saddex qof khasaare baaxaad leh ayaa laga soo sheegay qeybo ka mid ah koonfurta iyadoo gobolada arkansas iyo mas-uura ay ku dhawaaqeen xaalad deg dega tobannaan kun oo qof ayay ku dhacday korontolaan ugu yaaraan afariyo labaatan qof ayaa ku dhaawacmay sida uu sheegay duqa magaalada badhasaabka gobolka sara sandares ayaa xaqiijisay dhimashada laba qof oo ka dhacay magaalada weyni oo qiyaastii boqol meyl u jirta littl rocg in ka badan afartan warbixin oo duufaanaa ayaa laga sameyey lix gobol habeenkii jimcihii sidaaa sheegtay xarunta saadaasha duufaanta ee dowladda maraykanka duulimaadyo dhawra oo tegi lahaa garoonka caalamiga ah jhikaago ayaa dib u dhacay ama la baajiyey iyadoo rakaabka loo sheegay inay hoygooda ku sugnaadaan sababo lagu tilmaamay cimiladoo aada u daran magaalada tanasi duqa magaalada kafiton ayaa dadka ka baryey inaysan wareegin maadaama xadhkaha korontada ay ku dhufteen duufaano waaxda biliyska ee kafiton ayaa ku tilmaantay magaalada mid aan la mari karin la wadaaga sawirrada waddooyinka ay godoomiyeen tirarka korontada ee lasoo riday iyo geeda waaweyn oo daadsan guryaha hortooda jaamacadda arkansas ee xarunta caafimaadka sayniska ee littl rocg ayaa sheegtay inay filaysa ug yaraan shan iyo toban ilaa labaatan bukaan a xarunta caafimaadka babtista helthi oo ah isbitaalka ugu weyn gobolka ayaa sheegay inay hayaan shan bukaana oo xaaladoodu liidato habeenkay imanayeen duufaanada dilaaga ayaa imanaya hal isbuucun kadib markii duufaandheer oo dhif ya naadira ay ku dishay lix iy labaatan qof gudaha misisipbi madaxweyne joy berdan ayaa booqday gobolka jimcihii siu ugu tacsiyeeyo una ballanqaaday gargaar federaala khaalid cali ismaiil c b a t v hargeysa